kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararka fanka iyo fanaaniintooda toddobaadkiiba mar goorahan oo kale aad ka daawatan suugaan bile alaaba barnaamijkeenna waxaad uga baratan inaan ku soo qaadanno heesihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan gudihiisa soo baxay ee fanaaniinta soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay soo saareen toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaan kugu haynaa fanaaniin da'yara oo dhowaan gal fanka ku ah iyo kuwo muddo ku jiray oo soo saaray heese kala duwan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararka dibadda ee aan barnaamijkan kugu haynana waxaa qayb ka ah fanaanad u dhalatay dalka Mareykanka oo sheegtay dhimashadeeda in daqiiqado oo keliya ay ka harsan tahay haddaba maxay tahay sababta barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa u diyaar garooba gurow iyagoo dhammaystiran waa hagaag daawadayaal horraca barnaamijkeena ayaa daawateen haatanna ku soo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran fanaanadana seex dayax oo ku sugan magaalada hargeysa ee somalilan ayaa waxay soo saartay toddobaadkan hees cusub heestan ayaa la yidhaahdaa muud kama baxo waxaana ay ka mid tahay si ugu dambeysay ee fanaanadu ay soo saartay iyadoo haatanna kuwo kale ku howlan sida laga arkay goosgooskooda oo baraha bulshada soo galay heestan ayaa waxay soo baxday maalin ka hor ereyada waxaa markaas iyo laxanka beyska leh dab jacayl waxaana ay ka mid tahay heesihii ugu dambeeyey ee soo saartay fanaanada reer muqdisho ee naseexadayax oo haatan ku sugan somalilan qalbiga ku maran kaga oo ku miran farxadda la mida ah oo tahay midkan muuqiisa qura maalin iyo habeen ku qado lumaqal hagaag daawadayaal qaybaha hore ee barnaamijka wararka fanka ayaad la socotaan dhanka soomaalida ayaan ku jirnaayay fanaanada da'da yar ee la yidhaahdo anisa aragsan ayaa toddobaadkan soo saartay hees cusub oo la yidhaahdo aniga ekskaygiyo heestan oo gabdho badan ay iskaga soo duubeen barta muuqaalada gaaban lagu duubay tiktoka ayaa ah mid aad u heysatay ereyada heestan ayaa waxaa iskale sayid bulxan halka laxanku uu saaray farxaan gure ereyada heesta ee fanaanadu ay qaaday ayaa waxaa markaasi qayb ka ah aniga ekskaygiyo ugaaskan isweynayo amiir calaf iga wadow adduunkaygii horow taas oo ah erey aad u dareen badan oo fanaanada anis aragsan toddobaadkan heesteeda qaybta ka ahaa iyadoo heesihii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan soo baxay ee ka mid ahay waa hagaag markana halkaas iyo dalka kenya ayaan aadaynaayo fanaaniinta dhanka raabka ku caan baxay ee maslax midaaye iyo wisbi ayaa waxay soo saareen hees cusub heesta fanaaniintu ay soo saareen ayaa waxay soo baxday muddo laba maalin ka hor ah barta youtube-ka ayayna taallaa ereyada heestan iyo halkudhiggeedu waa ana ana labada fanaan ayaana ka mid ah kuwa loogu jecel yahaa dhanka raabka fanaaniinta soomaaliyeed marka la yidhaahdo waa hagaag daawadayaal weli si toosa wararka fanka ayaad ula socotaan oo sugaanbilayn kaga imaanaya markana fanaanada la yidhaahdo amaal aragsan ayaa soo saartay toddobaadkan hees cusub heesaasoo la yidhaahdo saaxiib kumaan laba maalin ka hor ayay soo gashay barta youtube-ka heestan oo daawadayaal fara badan ay daawadeen abwaan iyo door ayaa ereyada heesta sameeyey qamar suugaani laxanka ayuu saaray heestan ereyada heesta ayaana waxaa ka mid ah ku nacay saaxiib kumaan uhilkaa saacadda ku waaye safkayga jilaysa beentay nacabkaasi daaya gacantee liibtayda badheera saaftay ku nacay saaxiib xumaatay ku nacay saaxiib xumaagaatay hagaag saaxiibayaal heesaha cusub ee gudaha soomaalida toddobaadkan barta youtube-ka soo galay intaasaan uga gudubno markana fanaanad u dhalatay dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay dhimashadeeda in keliya daqiiqado ay uga harsan tahay fanaanada Demi Lovato la yidhaahda ee u dhalatay Mareykanka ayaa sheegatay in darooga awgeed dhimashadeeda ay waqti kooban ama daqiiqado uga harsan tahay fanaanada Mareykanka ah ee Demi Lovato ayaa sheegtay inay saddex jeer oo istarooga iyo wadna xanuun ah ku soo booday kadib markay daawo si xad-dhaaf ah ula qabsatay sanadkii 2018-kii waxayna dhaqaatiirtu sheegeen in geeri ay ku dhowaatay dhaqaatiirteedu waxay yidhaahdeen waxaad haysataa 5-10 daqiiqo oo keliya 28 jirkaygii sidaas ayay ku tiri dokumenti cusub oo dhowaan soo baxay Lovato ayaa warfidyanada u sheegtay inay maskaxda ka dhaawacantay oo weli dareemayso
سامين تحونا يوكو يشي دروغة دا وحي داها كقادم إن سامين تاسي كميتاي حالا داها أرقا أوكو أدك تاسو معنى هيدو إيتاي إن غاري إيتاو ذكرين أغرسكن أوكو أدك يهي يدا الله هذا شي سحفين تاي وحي داها كقادم سامين تجوك تدا أه إيه لباتا دانا يكو يالتي لباتا وحي أهيد جلاع عرورة وحي نكجي شي برامشكا تحاناها أه إيه ديسني جنال بارني فريندس يدا أو آدو ير وحي كالينكا قشي تحانها فيلمكا عانكا ها يا كامبرو كهر انتا يسان بلابن مهنة دا موزيقا يقوشة له يكا قارتي وحي سو سارتي ليح ألبوم ويكا سوم نغطي قرصورة نوع عمريكنكا يا دا اكس باكتر لباتا وحي سيفورا نوغا هذا شي هلقن كيدا عافي ماتكا مسكاحة دا يقابتنكا شاقضي انتا يكو قد جرتو وحي ابو هايمانكا دوري يستعماشي وحي كا هذا شي يدا او الدقال مالين لها كل جرته قلقل كعنتده وحي يلد النفيد يا أريما عافي ما تخيه مسكحه الجل كيد أقبت مي وقدام بنتي وحي كهذا شيء هيرك يكرسي سنتها استعمال كيد ما ندوريها أنت إيدا ديدو وده حيسي يدو آدو ير لا يسنة كلا بكون إذا تبي تبانك وحي نشيطي إن دي بعتب بدني كلا كلنتي إلا الله شيءه إن غير ديدا دقيقة كوبن كلمين وهكذا داوديال قدهم بوانا انتها برامشك ورقا يفنك يفنانينتو وينكاك يمانا يسوغان بلا برامشك كي ساحيقا وحيسا بضان يهيسو يه مقالع وصب انتان ديبوكو المدونو انيقا يساحيبا دا برامشكيقا عاويو حايدالا ناي سيداسيونا بدكلو